بسم الله الرحمن الرحيم. جمهورية فدرالك الصومالية كونفور قلبات صوماليا كلنك آية كتشيغا كونفور قلبات ورمرتيات 12 سبتمبر 2023 نيروبي كينيا. waxaa magaalada Nairobi lagu qabtay shir socday muddo 3 maalmood ah 10 bisha September ilaa 12 September 2023 oo ay ka soo qayb galeen siyaasiyiin mug weyn ku leh siyaasadda Soomaaliya gaar ahaan koonfur galbeed loogana tashaday arrimo ay ka mid yihiin aayaha fog ee koonfur galbeed Soomaaliya la dagaalanka khawaarijta iyo fulinta heshiis siyaasadeedkii doorashada February 4 2023 ee ka dhacay magaalada Baydhabo. falanqayn iyo dood dheer kadib waxaa kulan ka soo baxay qodobada hoos ku xusan ee dagaalka khawaarijta waxaa si buuxda loo taageeray la islana qaatay in la garab istaago dadaalka ay wado dawladda federaalka Soomaaliya ee uu hormuudka u yahay madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya Dr. Xasan Sheekh Maxamuud kaas oo lagu ciribtirayo khawaarijta. waxaa tacsi tiiraanyo leh aan u diraynaa qoysaska xubnaha ciidamada amniga oo naftooda ku waayay dagaalka lagula jiro khawaarijta. waxaana si kal iyo laab ah u bogaadinaynaa guulaha isdaba joogga ah ee ciidamada dawladda federaalka iyo kuwa deegaanada ay ka gaareen iyagoo si nafhurnimo leh u difaacaya nolosha dadkeeni iyo qarannimadeena. waxaan hormuud u nahay dadaalada kala duwan lagula dagaalamayo khawaarijta ayna ugu horeyso ka qayb qaadashada sanduuqa dhaqaale ee lagu taakuleeyo ciidamada dawladda federaalka iyo kuwa deegaanada. 3 iyadoo dawladda federaalka Soomaaliya laga codsanayo garab istaag buuxa ayay ka qaybgalayaasha shirka isla qireen in lagama maarmaan ay tahay bilaabida howlgalka dib u xureynta ee deegaanada koonfur galbeed Soomaaliya lana abaabulo shacabka deegaanadaas si la mid ah sida dawlad goboleedyada kale ee dagaalka khawaarijta uu ka socdo. 4 maadaama maamulka koonfur galbeed Soomaaliya oo muddaxileedkiisa dhamaaday December 2022 uu ku fashilmay inuu si dhab ah ula dagaalamo khawaarijta kuna guul daraystay abaabulka shacabka gabaad siyaasadeedna uu ka dhigtay khawaarijta waxaa hoosta laga xariiqay in aan koonfur galbeed laga xureyn karin cadowga khawaarijta ilaa la fuliyo heshiis siyaasadeedkii Febraayo 4 lana qabto doorasho dimuqraadi ah oo la isla ogol yahay. B meelmarinta heshiis siyaasadeedkii Baydhabo. nidaamka koonfur galbeed Soomaaliya ee hadda jira wuxuu ku fashilmay una aabi yeeli waayay inuu u hoggaansamo dhammaan qodobadii lagu heshiiyey Febraayo 4 2023 Baydhabo oo ay ugu horeeyaan dhowrista xuquuqda dastuuriga ah sida xurriyadda isu socodka iyo tan hadalka muwaadinka Soomaaliyeed gaar ahaan koonfur galbeed. taas beddelkeedana wuxuu ku mashquulsan yahay caburin xarig iyo maquuninta siyaasiyiinta iyo shacabka ka aragtida duwan. waxaa la joogaa waqtigii lagu ballamay fulinta heshiiskii Febraayo 4 2023 waxaa la joogaa waqtigii lagu ballamay fulinta heshiiskii Febraayo 4 2023 ayna tahay waajib qabashada doorasho dimuqraadi ah daahfuran oo loo dhan yahay kuna dhacda jawi nabadeed taas oo ilaa iyo hadda aan muuqan wax diyaar garow ah ayna lagama maarmaan tahay in waqtigeeda lagu qabto. laga bilaabo 1 November 2023 maamulka heshiis siyaasadeedka ku jooga koonfur galbeed ee waqtigiisi waa uu dhamaaday wax door ah kuma lahaan karo geedi socodka hirgelinta doorashooyinka aan ka ahayn xuquuq la mid ah kuwa musharaxiinta kale. maamulka iyo maareynta hirgelinta doorashada waxaa iska leh wasaaradda arrimaha gudaha federaalka Soomaaliya iyo odayaasha dhaqanka ee rasmiga ah oo la tashanaya nabadoonada beelaha iyo qaybaha kala duwan ee bulshada reeraha sida ku cad heshiiska Baydhabo. si waafaqsan heshiiskii Baydhabo wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya waxaa laga dalbanayaa inay qaadato kaalinteeda una howlgasho jadwalaynta waqtiga doorashada si aan dib u dhac ugu imaan xulista xildhibaanada golaha wakiilada koonfur galbeed oo loo madlan yahay inay bilaabato 1 November. odayaasha dhaqanka waxaan si adag u ambaaraynaynaa fargelinta sharci darrada ah ee maamulka koonfur galbeed uu ku hayo beelaha reer koonfur galbeed dhexdooda
asagoo xilka ka qaadaya magacaabayana odayaal dhaqan taasoo horseedi karta isku dhac beelaha dhexdooda ah waxaan caddaynaynaa in falalka noocaas oo sharci darrada ah ee ka dambeeyey heshiiskii baydhabo ay yihiin waxba kama jiraan waxaan aqoonsannahay oo keliya odayaashii rasmiga ahaa ee ku yimid nidaamka waafaqsan xeerka dhaqanka ee beelaha reer koonfur galbeed wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya waxaan ku boorinaynaa inay qaataan doorkooda ku aadan fulinta heshiiskii Febraayo 4 ee baydhabo kana hortagaan wax allaala iyo wixii wiiqaaya maqaamka iyo madax banaanida oday dhaqameedyada waxaan ugu baaqaynaa dawladda federaalka Soomaaliya inay qaadato mas'uuliyadda ilaalinta iyo fulinta heshiiskii baydhabo ee ay garwadeenka ka ahaayeen madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya mudane Dr. Xasan Sheekh Maxamuud iyo gudoomiyaha golaha shacabka mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe sida uu dhigayo dastuurka koonfur galbeed iyo heshiiskii baydhabo waxaan ku baaqaynaa in si degdeg ah loo dhiso guddiga xulista xildhibaanada baarlamaankii saddexaad ee dawladda koonfur galbeed Soomaaliya noqdana mid la isla ogol yahay oo ka kooban xubno loo qaateen ah maadaama la joogo waqtigii la bilaabi lahaa howlaha doorashada waxaan bogaadinaynaa noocyada kala duwan ee ciidamada amniga heer federaal kuwa deegaanka koonfur galbeed Soomaaliya iyo ciidanka nabad ilaalinta ATMIS dadaalka joogtada ah ee ay ku sugayaan amniga shacabka reer koonfur galbeed waxaan se uga digaynaa kumilanka arrimaha siyaasadda xilliga kala guurka ee doorashooyinka waxaan ugu baaqaynaa dhammaan shacabka reer koonfur galbeed inay u diyaar garoobaan kana qayb qaataan dagaalka lagula jiro khawaarijta ayna garab istaagaan gulufka ciidanka amniga ee dib u xuraynta dalka gaar ahaan kuwa deegaanada koonfur galbeed Soomaaliya waxaan u mahadcelinaynaa saaxiibada beesha caalamka ee taageerada joogtada ah siiya Soomaaliya gaar ahaan deegaanada koonfur galbeed Soomaaliya waxaan ka codsanaynaa in kaalinta kaga aadan ay qaataan doorasho waqtigeeda ku dhacda dimuqraadi ah oo daahfuran si waafaqsan dastuurka koonfur galbeed iyo heshiiskii baydhabo Febraayo 4 2023 wabillahi tawfiiq